مشرح مدحوين الجلمدو كمال حسن قتالة يقولن كي دنباء مانتا وحا قرون كديار دها مقالدة روس مرهب أو كسو عقل اكتا كسو روية بقلال شعبة مسولين كترسان مامول كدق مدى روس مرهب حبنا كترسان لبادو قلاء دولت قبلات كي جلمدو يوه قيبك لأو كمي دباه دا دقن كا وحان مشرحة أو تياغين قباشة دا حيل كمدح تنباء مامول كي جلمدو و قرون كديار دها سلام كلا دح قادي وحقرت كا مسولين تهال كاسي كسو روية بقلال كشعب كا أو كجم هاد علي سو روين تودا gudoomiyaha magaalada Ruusmareeb macallin Nuur Cilmi Cabdulle iyo siyaasi Cali Yare Cali oo ugu horeeyay garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay masuulka ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen isoo sharaxidiisa iyagoo ku tilmaamay in uu yahay shakhsi ka soo bixid kara qabashada xilka madaxtinimo mudane musharax madaxweyne galmudug Kamaal Guutaale soo dhawow ku soo dhawow caasimadda Ruusmareeb ku soo dhawow meesha aad rabto inaad ka tartanto insha Allahu haddii ilaahay kuu qadarana waad guuleysan doontaa hadda guuleysatana waa ku garab istaagi doonaa mudane musharax bulshadu way kugu faraxsan tahay say kugu soo baxday waad u jeedaa intaan iyo intay ka turjumayaan muxuu ahaa markii Kamaal uu abaalkii Ruusmareeb u gashay iyo dadaalkii aad gashay waxaan rajaynayaa reer Ruusmareebeed inay ka jawaabeen galabta oo ay uga jawaabeen sidaan ballaaran oo milgaha iyo sharafta leh oo ay ku soo dhaweeyeen sida qiyaasteedu ay tahay Kamaal abaalkaas intaan in ka badan ayuu rabaa midaasna goobteeda iyo xilligeeda iyo munaasabadeeda ayaan u dhigan doonaa qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku garab taagan yihiin siyaasiga qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka galmudugu ay tilmaameen inuu ka soo bixi karo waxaan ku soo dhaweeyaynaa soo dhawow musharax soo dhawow madaxweyne soo dhawow aan ku leenahay waxa timid waa gurigaagii waxa u timid waa dadkaagii waxaad wax ka doonaysaa waa dalkaaga wax kale hadda dheeraada malihi waxaan ku soo dhaweynaynaa siil gacantooye leh waa nin bisil dawladnimada u bisil ahalka u bisil qaranka u bisil ku soo dhawaada horta ugu dambeyn musharax madaxweyne galmudug Kamaal Xasan Guutaale oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha uu wax ka qaban doono haddii uu ku soo baxo qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug isagoo u mahadceliyay boqolaalka shacabka ah ee garoonka ku soo dhaweeyay marka waxaan rabnaa anuu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo galmudug maanta sida ay tahay ka fiican galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenin galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenin galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenin galmudug ayada waxeeda qabsan kartaan u baahanahay waxaan rabaa in lagala shaqeeyo magala shaqeynaysiin marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geed u fariisto galmudug magaalo u fariisto tuulo u fariisto oo dib u heshiisinta galmudug maanta intay marayso intii hobyo lagu qabtay inta Ruusmareeb lagu qabtay inaan sii dhameystiro oo dalkan iyo dadkan dadku isma dagaashana ee dadba isku diray Kamaal Xasan Guutaale ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug waana musharaxii saddexaad ee soo gaara Ruusmareeb kuna dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi Cabdullaahi Warsamo Rabl Soomaali News TV Ruusmareeb